إنا لله وإنا إليه راجعون الله نحرسته عاوة فيتكي أي قف نفتها اللي جاء وحسكو قرحي أفاف كهرة أصل لقى بوليس كدق ماذا وبري قبل كبنادر هل كاسو كه اللي نفتي سي النف حمنا كله ومدة سوماليد كم إذا سلام مركا أنا غيب كها عيد كبوليس كسوماليد وقابتا كسرنا وحي هاي طبعاً كده بشهر رمضان يدو دتك أفرين أو لا يسكفر يمشى أيو كل يوم يتقف كان نفتي هاللي جاه أو قرحي نفتي سا هاللي نفتي سا النفط دتك لهم وحبك قلب سنين وطبعاً كي بش الدم بير رمضان وحن الله سبحانه وتعالى هو يديني إن قلنا حريستو أنت كنا وعن تاني إلهي أبو قديو ساس أو كلا تو دتك مش وحكو جارين ترى هان وإلا لحقه فود مشاء يلح دعوة أو iyo qofkii nafti haliga ahaa oo naftiisa qarabay ee lixdaas dhimashada ah waxaa ku jira taliyihii saliga booliska degmada Waabari ee X Gaashaanle Axmed Cabdullaahi Baashaan Ilaahay naxariista jannada ha siiyo ee sidaas oo kale Gaasha X Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagay oo ahaa taliyihii hore qaybta wali uu cadeeyay ayaa isna ku dhaawacmay qaraxa qofkii nafti haliga ahaa oo la soo beegsaday ee intaasii waa inta dhimashada ah dhaawacyadana waxa kale oo ku jira xubno kale oo ka tirsan ciidanka sida talixigeenka qaybta booliska wali wacde oo isna dhaawac ah iyo saraakiil kale oo 2 ilaa 3 ah marka dhimashadu waa 6 qof dhaawacuna waa 6 kale waxaan Ilaahay subxaana wa ta'ala u weydiineynaa inuu naxariista janno siiyo oo dhamaantood u naxariisto intii ku dhimatay inta dhaawacaana Ilaahay u booga dhayo sidaas ila eeg argagixisada waxaan u sheegaynaa in qof iyo 2 la bartamaysado aysan dalkan iyo horkaciisay hormarka ee dalku uu sameeyay sida wanaagsan loo socday dowladnimada aysan horgeli doonin dhamaanteen waxaan nahay saraakiishas dhinto kale to ayagana Allah u naxariisto anagana waxaan raali u nahay inaan raali ka ahan doona in argagixisadu aysan qaranimadan hor istaagi karin qof iyo 2 ay dishana aysan u noqon karin qaranimadan hor istaagto umada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in amnigu uu xasiloon yahay shaqaduna ay sii socon doonto Ilaahay idinkiis wixii amniga qalqal ku ahna umada waxaan ka codsanaynaa sida horan loo shaqeyn jiray loo shaqeeyo oo wixii shaki geliya ay nala soo ogeysiyo isla markaana laga feejignaado maadaama maalmihii ciiddu ay nagu soo socdaan iyo dabaayaqadii bishii Ramadaan oo barakeysneed saas daraadeed umadu feejignaadaan argagixisadu marna raalli kama ahaan doonto umad Soomaaliyeed oo waqtigooda iska qaadanaya iska damaashaadaya qof walbana waxay jecel yihiin inaysan u dhibaateyn karaan ku dhibaateeyaan marka aan wada shaqeyno aan qarankeenna u wada istaagno aan dhammaanteen garbaha isqabsano Ilaahay idinkiis waan idin mahadcelinayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu simbili waa taqaanaa saliga Waabari wuxuu saaran yahay wadada maka almukarama marka dee si dhagara oo qofkii socday barkii saligu wuxuu ahaa meel cabashada dadweynaha lagu qabto oo dadka yimaada ay soo cawdaan oo qofkii dee wax tabanaya qofkii dhibaato ay qabsato si fudud uu saraakiisha ugu yimaado oo cabashadiisa gudbisto marka intaabay ka faa'iideysteen taasina dee waa waajib nasaaran midiiniye mid dastuuriyan ummadeenu ugu adeegno marka isagoo taa ka faa'iideysanaya ayay qofkan nafta haligaha ahaa si fudud ugu tagay saraakiisha saasuu isku qarxiyay dadka dhaawaca ugu jira afrayeen taleefankii qaybta guuda gobolka Banaadir ma noo xaqiijin inta dhaawac ah kulli waa idin sheegay waa 6 qof inta dhimashadana waa 6 qof marka the bit by bit hebel uu ahaa iyo hebel uu ahaa waxaa ka wanaagsan inaan si guud engineering form kuugu sheego ku yiraahdo 6na waa dhaawac 6na waa dhimasho afayna magacaygu waa Sharmaato Xuseen SBC aan ka socdaa xilliga qarax dhacay saliga maxaa ka socday maadaama saraakiil muhiim ah aad sheegtay uu fadhiyay meesha waxba kama socon maadaama xilli Ramadaan ay tahay oo la soo afuray de qof kasta oo de soo afuray wuxuu u baahan yahay dadku sida caadiga waa taqaana laamig Ciisa la iska soo fariista marka wax qatar ah iyo wax dhibaato ah marka isantidu muuqato ma jirin de waxayna ahayd qadar Ilaahay xaggiisa ka qoran anagana waxayna noqon doontaa cashir kaleeto oo u baahan in siisa loogu feejignaado waxayna ka faa'iideysteen saan u sheegay dadka soo soo cabasho tagay saldhiga oo iimaaniyo istikadooda geysanayay oo muwaadiniinta loo shaqeynayay iyadoo wax kaloo kala reebaya inuu jirin qof kasta muwaadinka ka mid ah saldhiga yimaada waxaa loo qaabilaa sida dhibaatadiisa lagu xalliyo marka intaas uu ka faa'iideystay saasaana keentay sababtaas wixii qadarahu jira waa jirayaan qadarna meesheeday taalaa laakiin inta bishii Ramadaan ay dhammaatay waxaan kusoo gaarnay intaan iyo waxyaabo yaroo kaleeta magaalada ka dhacay sida ka warhayso wax weyna ma jirin waxaa lagu soo gaaray wada shaqeyn iyo iskaashi iyo howlgallo joogta baa lagu soo gaaray marka ma dhihi karno wax dabaca inay jiraan ma dhihi karno dee sababna uma noqonayso qof iyo 2 la qarxiyo muhiim noo ahaa uma noqonayso in shaqada ku istaagi doontee shaqada way sii 2 laabmaysa halkeedii kasii socon doonta Ilaahay idinkiis Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah
waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, luguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka.